maamulka yuhuudda ayaa sheegay inay qasa ku qaadayaan weerar ciyaar dhul ah. Ciidamada kaydka yuhuudda ayaa la qorsheeyay inay duqeymo aan dhammaad lahayn ku qaadaan shacabka reer Falastiin. Ciidamada kaydka yuhuudda weerar cirka oo ay saaka ku qaadeen dadka reer Falastiin ayaa waxa ay warbaahinta Falastiiniyiintu sheegtay in ay ku nafwaayeen 130 ruux iyo in ka badan 40 caruur ah. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in Falastiiniyiintu madaafi xooga ku garaacayaan magaalooyinka yuhuudda. Dowladda Pakistan ayaa iyadu cambaareysay falalka bini'aadanimada ka fog ee yuhuuddu ku xasuuqayaan Falastiiniyiinta, wuxuuna ra'iisul wasaaraha Pakistan shaaciyay inay barbar taagan yihiin walaalahooda Falastiiniyiinta. Ilaa iyo haatan, dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ka hadal weerarada ay ciidamada yuhuuddu ka geysanayaan dadka dalka Falastiin. Axmed Qani, Star TV.